labiyo tobanka Rabiicul Awwal sanad kasta dunida islaamka waxa si weyn looga xusaa iyadoo la weynaynayo munaasabada dhalashada nabiga nisuubanaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaate waxana munaasabad lagu xusayo dhalashada nabiga nisuubanaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaate lagu qabtay soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Sayliici gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle culimo oo diin kala duwan arday waxaan u jawiga guud ee munaasabada dhalashada nabiga nisuubanaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaate ay ahayd sida tan horeen halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah culimada oo diinka dalka iyagoo ka sheekeyay qiimaha ay leedahay weynaynta iyo xuska maalinta dhalashada nabiga nisuubanaa oon aqli iyo cilmi midna ku saleysnayn doodahoodu saddex aayadood quraanka oo ku jira ayaa kaaga filan allahumma salli wa sallim barakaa nabiga weynidiisa iyo xuskiisa oo ilaahay wuxuu yiri subxaana wa ta'aala qul in kuntum tuhibuna allaha fattabi'uuni yuhibbukum allah haddii doonaysaan ilaahay inuu idin jeclaado isoo raaca ilaahay ha idin jeclaado intaasoo khalqiga intaasoo ummada isugu yimaadeen waxay ku tusaysaa weynida nebiga maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu siiyey innagana barakoofay inoo tahay iyo fadli allah oo uuna siiyey bacdimaaba aynaanu khayru khalqi illaahigii ahayn aynu khayru khalqi illaahigii xusan waa maalin weyn dhammaan waxa nebiga ugu filan calayhi salaatu wasalaam magiciisa uu la xidhiidiyey magiciisa laa ilaaha ila allaahu muxamedun rasuulullah waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Sayliici oo ka sheekeyay xuska maalinta dhalashada nabigeena suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaate iyagoo ka hadlayana waxa ka mid ahaa hadalladoodii maalintiisii iyo bishiisii iyo sanadkiisii iyo ilaahay uu ka dhigay bilihii caadi ahaa sanad ka aan nasigu ka dhigay fiil sanad ka dhigay bishina qaday ruuxa uu ka dhigay maalintii loo muujiyay uu ka dhigay haddaba waxaan weydiinayna ilaahay waxa uu soo sheegay wama arsalna ila rabbil alamin wax kale oo la muujiyay in xariisina ummiyaha tahay cidii la oomay rasuulku ma aha inta fiil kaaliga wama tanusi go ka dhigay xariis ma aha waxa la oomay uu xariis u ahaa jamaadaad xayawaan samaawaadka carrada biyaha dab waxba ka xisbo salligiisu marka masalawaad calaa laga hadlayo uma baahni ijaasa inaan hesho uma baahni inaan maalinkaan maanta asheex u yeelo uma baahni inaan cidka qaadatees koonka dan ilaahayga u ijaasayay oo wuxuu yidhi إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سيدنا أيوب بن الصفوة كان راعي. مكي آلو تقارني ما من حجر ولا شجر جيت يدقح آلو مري مجر إلا أي لا السلام عليك يا رسول الله. على يا بغرادية أنت كسوة شقيسة أفردني صوتي عرسي isla sharaf ku soo diyaarsay gacan hadal ma jeedin waxa kala hadda dhammaan maryada dhammaan shucuubta islaamka iyo shacabka Soomaalida digniin iyo dareen joogada inay ku dhiigaan fursad maanta qiimaha iyo sharafta leh
أخيركم الله إلى هذا الموطن ويفهم كلامي هم بديت في سنة من يسوع على هؤلاء هم خير لك هؤلاء خير لك إذا وعلى هاي حفلة لو شيخي شريف من هاي ويبتونا ما نورنا لو احنا دخلوا أول بيتونا أو بابا معنا بلد مفردين أكاق يبقى أرسل كان يقول ما أنت النبي عليه الصلاة والسلام وقشان يقصه إلى التطبيق لكن أرسل كان يعني أبو أكا وخطة إلى أبو وقفة ما أنت كان يقول أبو يقصى محمد عمر دارق ستار تي في هرقيسة.